bacdama aan marka dad Soomaaliyeed nahay qaabka taariikh nololeedkiisa ayaa waxaa noo sheegi doona mudane Cabdicasiis علي حلبان أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يهد الله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إنا لله وإنا إليه تاريخ ذو أهيد سيدي الله تنكي بشا أكتوبر سنة لبكن يسقال كوجيريو ذي مقالة نيروبي دلك كينيا معلم نور محمد سياد وكامدها علماء يا مشايخ واوين dalka Soomaaliya sida aad ka looga yaqaano waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga ku soo ururiyo waxa jira wax badan oo la sheegaa jira marka waxuuna isleeyahay kabaal ah oo cabir ka bixinaysa macallin nuur shakhsiyadda iyo qofkii uu ahaa sidaas darteed waxaan ku hadalkayga ku bilaabayaa معلم نور inuu ku dhashay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya 1921 معلم نور sida ay sheegeen dad xogogaal u ahaa wuxuu magaalada Muqdisho soo galay isagoo 17 jir ah waqtigaas oo uu macallinku bilaabay inuu diinta islaamka baahinteeda iyo baraalkeedaba mujtamaca Soomaalida ugu yeero isagoo 17 jir ah callinka intii uu noolaa waxaan ku celinayaa mar kale Soomaalida ku mahmaahda amalo dambina cadaab leh wax aan malaynayno idinkaga sheegaynaa ma jirto taariikhda macallinka waxa la idinkaga sheegay waxaan rabaa culimada Soomaalida ah ee ka hadashay inaan u marqaati furo wax jira waaye waxaan ilaahay uga fogaanayna ma aha waxaan isleenahay dadka u sheega ma aha geeridiisa dabadeed macallinku dadku waa xusuusan doonaa waxaan shak ku jirin in la xusuusan doono macallinka intii uu noolaa wuxuu dhisay 17 dugsi quraan oo ku yaala guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta loo yaqaan ama dhulka Soomaalidu ay degto dhamaantiis marka laga soo tago dhulka Soomaalidu ay degto macallinka dalal ka baxsan bariga Afrika ayuu ka dhisay dugsiyo quraan oo maanta lagu faani karo oo sida hadda la idin sheegay Sheikh Ahmed uu sheegayay waxa kamida magaalooyinka Nairobi waxa kamida Riyadh waxa kamida Jeddah kamida waxa kamida South Africa waxa kamida magaalo Cape Town kamida sidoo uu sheegay afayeenka macallinka oo aan maanta xiriir la sameeyay isagoo jooga magaalada Nairobi macallinku naxariistii janna Allah siiyo intii uu noolaa waxaan mar kale ka marqaati furayaa in uu dhisay 33 masaajid oo ah masaajidada waaweyn ee salaadaha jimcada oo kale lagu guto ee aan ahayn masaajidada yar ee ku yaala goobaha ama xaafadaha qaarkood macallinku wuxuu sameeyay 350 booskiiba uu ka kooban yahay 20 mitir kwadraat waxa Soomaalidu ay dhahaan 20 mitir square ah oo deeq ah oo dadka Soomaalidu ugu barigii igu horeysay aan maqlo ay 78 ahayd qabuuraha macallin nuur hal geeyay deetamaadkii inta aad ka marqaati furaysaa inta aad ogtihiin aad idaacadii raadiyo Muqdisho ka dhageysan jirteen waxa lagu aasay jahaan dadka Soomaalida degma iyo gobol kasta ka soo jeedaan oo ay nafta kaga baxday magaalada Muqdisho macallinku wuxuu dhisay oo qaarkoodna anigu aan soo booqday in ka badan 70 boos oo waqaf ah mawlac ama xarumo lagu baahiyo diinta islaamka waxa intaas dheer si quraan marka laga soo tago shaqadii dawladda Soomaalida ahaa u qabtay iyo shaqooyinkii kale ee laga maarmaanka u ahay qof bilaadan inuu noolaado macallinku 66 sano isaga carabkiisa dadka ku baraayay quraanka kariimka waxaad ka marqaati furaysaan oo ka marqaati kacaysaan macallimiintii uu aasaaskooda dhigay diinta islaamka inay dugsiyo fara badan oo ku yaala dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadaha islaamka iyo dalalaan islaam ahayn in maanta ay barayaal ka yihiin waxa la ii sheegay maanta macallinka hadal xaruntiisa ama xarumihiisa iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee soo doontay inay diinta islaamka wax ka fahmaan in loo qaybiyay heerar carruurtiisuna ay kamid ahaayeen kuwa faylka u gala maxay ahayd cuntada laga bixiyo mawlacyada laga bixiyo macallinka haddadan waqtigan oo wali aan qabrigi aan dhinaciisa dhulka la dhigin joogta 280 qof
oo sugaysa macalinka inuu lahaa hadalkii ahaa meeqa loor oo bariis ah, meeqa loor oo sokor ah, meeqa tanag oo saliida ayaa taalla oo u taalla. maxaa jira ummad aan laga fekerin meesha ay u socoto ma noolaanayso. macalinka wuxuu ka fekerayay muddadaa dheer oo uu noolaa 89 sannadood ahayd sidii uu wax ugu heli lahaa. intaas ka sokow aniga markii igu dambaysay aan macallin Nuur arko maxay ahayd shaqooyinkiisu intaas waa ka ballaarnayeen macalinka. aniga waxaan dhagxaha kala qaaday magaalada Muqdisho markii isku hormaadyada ay dhex mareen oo nafteenu ay khatar u gashay. dad ka marqaati furaya jooga maanta oo la heli kara oo isaga aniga cali ugaas iyo nin la yiraahdo Cabdullaahi Warsamo Nuur oo wasiir ahaan jiray. aniga waxaan ka mid ahaa guddigii maxay ahayd wax ka galay inaan dhibaato ka dhicin waqooyiga magaalada Muqdisho oo bariga ay ka shaqeynayeen maxkamadaha. macalinka isagoo aan kari karin, isagoo aan awoodi karin meelaha qaar inuu sii socdo, waxaa macallin Axmed uu idin sheegay inuu kitaabka quraanka ah gacantiisa uusan ka bixi jirin meel kasta uu tagay macalinka. macallinku waa hadal gaabnaa. waxaan kaloo ka marqaati furayaa macalinka nin sheekeeya ma ahayn oo adduunka sheekeeya, adduun jacaylkiisa uu dhib ku haya ma ahayn. macalinka wuxuu ka mid ahaa inta yar ee gargaarka ugu dhaqaaqday inay mujtamaca Soomaalida ah gaarsiiyaan. waxaan anigoo ku hadlaya magaciina, magaca ummadda Soomaalida ah ee maanta gobollo iyo degmooyin ka tirsan caalamka u fadhida xanuunka inay la qaybsadaan caruurtii uu ka tegay oo aniga la ii sheegay inay tiradoodu gaarayso 36 caruur ah waxa uu dhalay isaga ee nool maanta. hadda ilaahay waa barakeeyey macalinka gadaashiis inaad diinta islaamka u shaqaynaysaan inaad iga ballan qaadaan ayaan idinka codsanayaa. marka hore wax loo adeego wax ka fiican diinta ma jiraan. macalinka waxaan ilaahay uga baryayaa jannaan ilaahay uga baryayaa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى